دلوينها الروشكا أيها قعانكو سيي إن إيران حال مرخا ودا سري أدرتو لبدا يحقا معيد أو لغا ديري قده حدولك الروشكا سيدا إيشيغين وكالدا وراركا إرويتريس لبدا ديحقا معيد أيها كلا أه كوزر أو أه ديحقا معيد أود أوله إنو صوركا قادو دولكا سيدو كلي وحاو قعانكا سينيا إيران هول قلد علمي باريستا كالدوين هالكا ديحقا معيدكا كلي إيهورد oo ka caawinayo inay Iran hesho nidaamka isgaarsiinta u gaarka ah meel walba u adeegsan karaan warbixinta wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in iskaashiga hawada sare ee Ruushka iyo Iran in walaac ku beereey Mareykanka sabab la xiriira horumarinta nidaamyada hadda xagamceedka inuu sare u qaadayo awoodda labada dal ee cadawga u arka Mareykanka gudaha nidaamyada difaaca sare ee caalamka ayaa heegan iyo horumarin ku jira bilihii ugu dambeeyay ka dib xaaladda gobolka bariga dhexe Rabila Ahmed Diriye CBS TV Argeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar li iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121